mas-uuliyiinta la magacbaxay garabka badbaadada ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay dacwad ka dhana xisbiga mucaaridka ee wadani u gudbay madaxa dalka iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen maalintii soo keen dambeysay waxaan ballan qaadnay inaan wax laale wixii ku saabsan sharciyo uu dhinac maray gudoomiyaha iyagii hore cabdiraxmaan cirux inaanu u mari doono dariiqa saxda ah ee cadaaladda waxaan maanta idiin sheegaynaa inaanu u gudbinay arrintaasi cadaaladdii qareennaan u xilsaaray iyaga ayaa ku maqan hadda oo gudbinaya hawsha laga bilaabo saacadda iyaga qaatay waxayna u gudbinayaan hay-adaha ay khusaysay cadaaladda waxaad arkayseen ayaamahan waxaad ka arkayseen tv-yada laga soo saaray gudoomiyaha iyagii hore oo koox la socda dad ah oo gacanta taagaya guri ku jira oo gacanta taagaya oo maalin walba saad idaacadaha ku arkiseen rag ka mida xisbiga lee waanu ka saaradoo le soddon baa codaysay gudoomiyuhu ma codayn cidina ma aamusin arrintaasi arrin xisbi maaha waxaana aaminsanahay haddii uu gudoomiyaha iyagu sidii hore yahay inaanu arrimaha noocaas oo kalea ku kaceen arrinta noocan oo kale ah khalkhalka noocan oo kale ah waa khalkhal dhaca mararka qaarkood qofka la soo kulma xagga bariga iyaga abaartii daba dheer rag badan oo xagga iyaga jooga oo xoolo badan lahaan jiraa markii xoolihii ka baxeen ayaa waxaa ku dhacay khalkhalkan oo kale subaxii intuu soo toosay oran jiray marka loodu ka dhammaato war lodii xaggay martay lodii sawtiina ka dhammaatay war maya lodii ha la raadiyo dhulku wareegi jiro waxba loo barabaraleeya arko dibi beyli ku jiro haddii saaxiibkayo uu sidii hore yahay ma yeeleen mana kamana suurtoodeen ninkii somalilan ugu weynaa madaxweyneheennii hore axmed siilaayo inuu sagaal jeer ku yidhaaho qaayimulwadan sagaal jeer xabad baa ku filayd sagaal jeer oo isku xigta inuu sagaal jeer yidhaaho qaayimulwadan waa xiriir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv hargeysa